لبكون يسغالي توبنكي أي نكفرني هرجيس اللي دافري أن الحمد لله رب العالمين بربرة وحي نقطي كابسن قيبتي لبعض السومالي لان أي نصيبه هالشيء وحنو ملنا يا دلكا أما عاصمة هرجيسة شركة كابسن بقوه الرئيسي I'm talking I'm engineer Raif from Deka Construction Company. I'm very happy to have this group here to have a very high quality concrete in this area. شركه كابسن جروب ايا سر رسمي اه لوغا دافري حرون عصب او يلان دونت مغالده بربره حرونته غوبلكا ساحل شركه كابسن جروب ايا بحساب ديقه كلا دوون او عصري اه سدا شبكه ديارسان ادسمها اي لو يقانو باجي بلان مناسبه دافوركا waxay ka qabsoontay hotel sultani magalada berbera waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo degmada iyo shirkadaha dhismaha iyo masuuliyiin kala duwan maamulaha shirkada kabsan group mahad maxamed faarax ayaa ugu horeen ka warbixiyay adeegyada kala duwan ee dhismaha ay bixiyaan kabsan group kaas oo ku soo kordhin doonto dhismayaasha casriga ah ee laga hirgelin doona magalada berbera waxaynu caawa runtii halkan u fadhinaa inaynu xariga ka jarnay qaybtii ama branchkii berbera ee kabsan group ee runtii qaybta imkay inuu soo horaysiinay waa qaybtii warshada ayayni soo horaysiinay warshadahaasi oo kaabis u noqon doona mashruuceena kabsan real estate aan rabnaa inuu ka daafurno insha Allah ta'ala berbera ayaa waxaanu soo horaysiinay qaybtii batch balaadka ama qaybtii warshada oo runtii kaabis u noqon doonta la'aanteedna aan la fulin karin mashruuca real estate-ka ee runtii qaybta oo Hargeysa runtii aanu ka furnay 2019kii ayaynu ka furnay Hargeysa laga dhaafuray ee alxamdulillaah rabbil caalamiin berbera waxay noqotay kaabsan qaybtii labaad ee Soomaaliland ay nasiib u heshay waxaanu malaynayaa dalka ama caasimada Hargeysa shirkada kaabsan baa u horeysay mashruuca warshada batch plant-ka ama waxay raahdaan RMC oo ah shubki oo diyaarsan oo dadka laga yibiyo hadii kaabsan ay u shubayso shub inuu shubkaasi yahay shub marka quality leh ee iyadoo markaasi labki si marka free loogu diyaariyo ee runtii berbera waxa runtii shirkadu ka qorsheynaysa intii Hargeysa laga sameeyay iyo mashruuca real estate-ka in marka shirkada kaabsan group ay ka qayb qaadato horumarka berbera ay ka qayb qaadato maamulaha shirkada Telesom Group Mustafa Cali Umar Kuchog ayaa soo dhaweeyay shirkada kaabsan waxaanu ka warbixiyay in berbera ay baahi weyn u qabto in dhismayaal casri ah laga hirgeliyo taas oo qayb weyn ka qaadan doonto shirkada kaabsan waxa galabta xariga laga jaray qaybtii berbera runtii waxa la oran karaa waxaynu kaga raysanaynaa helitaanka guriyo qurux badan faysas lagu bixiyo investment lagu helo iyadoo aad ka heli doonto qaybaha kale ee Dar es Salaam Bank oo isna ka mid ah Telesom Group inuu ku maalgeliyo waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay oo soo dhaweynaya kaabsan oo ku soo biirtay qaybii hore ee telecommunication-ka iyo gaasta iyo Mat Company iyo dhaweeye iyo Dar es Salaam Bank ay kaabsan ku soo biirtay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii waan soo dhaweynaya We are happy to have in this Kabsan group here in Berbera. I'm talking, I'm engineer Raif from Deka Construction Company. I'm very happy to have this group here to have a very high quality concrete in this area. dhinaca kale gudoomiyaha gobolka saaxil iyo xogayaha fulinta dawladda hoose Berbera ayaa si weyn uga mahadceliyay maamulka shirkadda Kabsan Group iyo adeegyada ay bixiyaan da kabsan ee ka shaqeysa ee muxuu ahaa dhismaha iyo concrete-ka ee shirkadda kabsan intaan ku ogahay oo ka tirsan Telesom Group ka tirsan waxay shirkadii ugu horeysay ee adeeg noocan oo kale ah ka fulisa ama keenta Somaliland aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynayaa ee waxay tahay xil loo baahnaa adeega hufan ee ay ku caan baxday ee tayada leh shaqaalaha ee muxuu ahaayay looga bartay inay adeega ay bixiyaan ee iyo tayada intaba
آدیات بانو سود وینی نه به اون بانا قبل که یه داد که یه دکمه دیت رو کویدی قبلا سلام علیکم و هنگ کسود وینی نه قبل که ساحل اون تو آه قبل دیار و خورمر کا بلارن یک سودا اما ای که ودان ودن که مالکشته دا موادینی تایکو اجانب که به وحن هنتي إذن كسول ويننا مقالة بربرا وح مقالة في ذيسا وباهن كابسن جروب إن أي مانتا إنتا أي سو دكتور للكا بلانا أي بربري حكمته أكسم إيسان بسم ياش عصرقا يا درمتي ودنك غيبك من رصد مقاسمة دعتك فلسطين وحنو ديارنا هاي قبل حال بربرغة وبلن ضد مرغمال وحكستاه إنا نكفى إذي سندونا إن شاء الله أذيقا أي بحيد دوتو كابسن قروب حمسة حيت سي بي تي في ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة التلسوم محمل وحيكو دياريسي adiga internetka ay fiber optica kaso xawaarihiisu kala go'o lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121